mas'uuliyiinta shirkadda Omar International Company ayaa si kulul uga jawaabay eedeymaha ay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Koonfurta gobolka Muroodjeex kuwaas oo sheegay in shirkadda Omar ay hanti kaga maqan tahay mareeyaha guud ee shirkadda Omar Maxamed Ali Maxamed Boqore iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda oo warbaahinta si wadajir ah ugu hadlay xarunta guud ee shirkadda Omar ee magaalada Hargeysa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymaha qaanta ay shirkadda u soo jeediyeen odayaashaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Cabdikariin Maxamed Warfa iyo sidoo kale Axmed Arab Ibrahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda waxaana sheegeen in aanay waxba ka jirin eedeymahaasi iyagoo inta ku daray in hore loo dhameeyay arrinta isla markaana ay galeen qaar ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda beesha ninka ka cabanaya shirkadda Omar isla markaana la cadeeyay in shirkadda aan waxba lagu lahayn dadkii wax garadka ee aqoonyahanka ama ciidda kale ama ganacsatada qayb ka mid ah ayaan u diray mar labaad waxaan idhi maxay xaq noogu leeyihiin dadkani waxaa la noo soo celiyay in aan wax shirkadda lagu leeyahay haba yaraatee aanay jirin halkaa markay marayso odayada adeeradaya ee shalayta miidiyaha ka hadlayay waxaan leeyahay haddaad inaad kaaga daliil u hayso oo caddayn aad u hayso oo waxa aad ku garabtaagan tahay uu xaq yahay maxaa kuu diiday inaad hay-adaha sharciga ee ama maxkamada hay-adaha xaqa u leh kiiskii maxkamaddu ku jiraayay oo waa criminal la dhibban aanu kanay maxaad u horiman weyd ninka se magaalada jooga ee ku meereysanaya budcadi haddii uu hantida shirkadda xaq wax ku leeyahay muxuu hay-adaha amniga u horiman waayay uu sifaha iyo sifahaas aan ugu leeyahay shirkadda wax uu odhan waayay micno badan ma samaysay inaan TV soo fadhiisto oo aan idhaahdo wax baan qof ku leeyahay nimanka hantida iyada dhowr goor ku soo duulay waxaan isku danay ganacsatada ka soo jeeda ee xaafadda inaan u yeerno shan shirkadood oo magacyadooda la kala yidhaahdo shirkada Al-Fadhi Wacays Guriya Samo kaah ninka ka minijarka kiisa dheere la yidhaah nin qadar weerar la yidhaah shantaan nin oo ganacsatada beesha ka soo jeeda ayaanu la kulanay waxaanu ku nahay arrintaasi ganacsigu uma baahnaa miidiyo iyo maxaan ku dhahay in la isxagxagto idiga ka soo jeeda nimanka beesha wax tirsan ee shirkadda waxbaanu ku leenahay leh arrintaa gala nimankaasi hadday shirkadda wax ku leeyihiin tafadal waan soo dhaweynana oo shirkaddu gaf ku samaynayso oo wixii ay lahaayeen anu ay shirkaddu duudsiyaso waan soo dhaweynana iduu war cad ka keena annagana idinkaan shirkaddana idinkaan ka wadayaala nimankiin badan bay arrintii ku jireen way galeen war waxay nagu soo celiyeen waxaanu u sheegnay reerka waanu la kulanay suldaankoogii baanu u sheegnay arrintii waanu u sharaxnay waanu ka dhaadhicinay way nala qaateen salaadiintii nimanka wax sheeganaya ay ka soo jeedeen shirkadda Omar inaanan lagu lahayn hantida nimankaasi ku dacwiyeen anagu waxaan mar haddaad sidaa ka keenteen shirkadduna hooyada in dadka ay tahay falilaahi alxamdu arrintaanuna waan ku qanacnay waxaa soo noqday habeen dhoweyd miidiyaha way ka hadleen kuyo badan af beeleed ku hadlaya dhani ciise maareeyaha guud ee shirkadda Omar International Maxamed Ali Maxamed Boqore waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax dayna oo shirkadda lagu leeyahay balse taas beddelkeeda ay gaadhi shirkaddu leedahay dhibaato u geysteen dadka haatan ka cabanaya shirkadda Omar rag odayaalaha ku hadlayay magaca beeleed oo ka hadlayay in nimbeeshooda ka mid ah shirkaddu wax u haysto wax ku leeyahay sida xaqiiqada ah warkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn oo aan meel ka soo gelin in shirkadda cid wax u sheeganayso oon ognahay cid wax ku leh kabacdi arrinkaasi wuxuu gaadhay odayaal iyo waxgarad reer Hargeysa ah oo ka socday maxaan ku idhaahdaa beesha ninkaas iyo shirkadda odayaal ka socday waxaa la isla waafaqay in aanay shirkadda wax alla wax dembiya iyo wax alla wax maxaan ku idhaahdaa hanti oo kaga maqan ninkaas shirkadda inay jirin waxa uu sheeganayo hadduu uu sheeganayo qof qofkii uu sheeganayay inuu
waxaan ku lahaadaa u dacwoodo sharciga u dacwoodo oo sharciga u maro oo hadduu wax leeyahay u maro oo maaragtay sharcigu ku kala baxan bayad laakiin beel iyo shakhsi toona shirkadda Omar International wax alla wax maxaan ku lahaadaa ay dembiya oo ka gashay ma jiro wax alla wax ka haysaana ma jirto iyadaa dembi laga galay laba jeer dhaawac loo geystay khasaare loo geystay shirkaduna shirkad Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo Asia ka shaqaysa weeyaan maaha shirkad loo rusbeeyo beel odayaasha ku hadlay magaca beesha ee yidhi beel baan wax ku leenahay dee inay beesha kala hadlaan bay ahayd laakiin inay shirkadda kusoo darsadaan oo shirkadda dembi saaraan aanay caddayn karaynin may ahayn. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.